soo dhawaada daawadayaal qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah hoggaamiyaha gobolada Sool Sanaag iyo Cayn Cabdiqaadir Awo Cali Firdhiye oo simbil gale lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed kadib casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre وزيرك وزارة أرمها جدها أحمد معلن فقي أو شيغي إن حكومة فدرال كأي تاغير سنت هاي قد يد SSC إلى لنت من مدى أمد صومالية مامل كصومالي لان أو نيد جب كلاك الميسو دوين تهو جاميا SSC يحلبان ماري يكسو جيدو مامل كصومالي لان أو دليلي قاب كهو جاميا SSC لغسو دوين مغالة مقدشو كنا إيدي دولد فدرال كا إن أيوي قيس wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay gobol gobol u kala jareeyso maamulka Somaliland qodobada iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawan doontaan daawade hadii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro waana mahadsantihiin ayna ku bilownay daawadayaal magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa waxa si ballaaran lagu soo dhaweeyay hoggaamiyaha gobolada Sool Sanaag iyo Cayn Cabdiqaadir Awo Cali Firdhiye كدب عزوماد او كهلي رئيس الوزارة حكومة فدرال كصوماليا مداني حمزة عبدي برع عبدي قادر او علي فردية ايا كسو دغي قرون كديرو دها اي مغالة مقدشو اساقو او سيتو علن كصومالياد اي بلوغة وحانا كسو دوي قرون كديرو دها ادن عبدالل عثمان ادن عده وزير كسو دو حكومة فدرال كا او هرك عي وزير كوزارة دا ارمها قدها احمد معلن فقي شعب كارير مقدشو او اسوغو جروكو وكسو جيدو قبولادا Sool Sanaag iyo Cayn ايا دادوينها كلايا سوماليهد ايا ايوغو فرحسان سيدو كلايا هالكاسي كسو دوييي وفديغا بالاران ايو هوركا ايو عبدي قادر او علي فردية وكسو ام بباحاي قلبتا مغالادا لاسعانو دي حرونتا قبول كسول شعب كارير مقدشو اي كسو دوييي عبدي قادر فردية قرونكا مقدشو ايا وحا اي ستين عالنكا خاتمو اي وليبا سيدو كلا عالنكا سوماليهد اي بلوغا وحانا اي كود واقيين اي رايا اي كمديهين سود ووهو غاميهيني مدحوينهيني SSC خاتمو انتاسي وحي كدن بيهي وحا لو قلبيهي هول كمارتيدا الوسود ويهيو اي غرونكا عبدي قادر او علي فرديه iyo waliba sidoo kale wafdiga xoghayaasha ee maamulka SSC qaatumo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha casuumaad uu u fidiyay hoggaamiyaha SSC Cabdiqaadir Awo Cali Firdhiye kulanna ay la qaadan doonaan xukuumadda federaalka waxa uu sheegay in lagu garab taagan yahay dadka SSC qaatumo qadiyadooda ilaalinta midnimada umadda Soomaaliyeed wasiirka ayaana carabka ku adkeeyay in dadka SSC qaatumo iyo hoggaamiyashooda soo dhaweynta lagu soo dhaweeyay Muqdisho ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ay ku garab taagan tahay dadka reer SSC qadiyadooda adag ee ah in ay u istaagaan ilaalinta midnimada Soomaaliyeed kana hor imaadeen in Soomaalida la kala jaro oo ay taageeraan gooni u goosadka maamulka Soomaaliland wasiirka waxa uu sheegay wafdiga SSC inta ay joogaan Muqdisho in laga wada hadli doono arrimo badan oo ku saabsan horumarka iyo wax wada qaybsiga SSC iyo dowladda federaalka maadaama ay si toos ah u hoos imanayaan dadka reer SSC dowladda federaalka ayna diideen in ay gooni ula go'aan maamulka Soomaaliland Cabdiqaadir Awo Cali Firdhiye ayaa dhankiisa kaga mahadceliyay soo dhaweynta wafdigiisa lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta xukuumadda federaalka wasiirka arrimaha gudaha uu horkacay ay ku soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in inta uu joogo magaalada Muqdisho uu ku rajo weyn yahay in wada hadal wax ku ool ay yeelan doonaan isaga iyo xukuumadda federaalka ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hoggaaminayo dhanka kale dood xoog leh ayaa ka dhalatay soo dhaweynta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyay Cabdiqaadir Firdhiye hoggaamiyaha SSC qaatumo waxana dhaliil arrinkaasi ku saabsan dowladda federaalka u jeediyay xilibaan xayir maareeye oo kasoo jeedo maamulka Soomaaliland kana tirsan baarlamaanka federaalka xilibaan xayir maareeye ayaa qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook-ga waxa uu ku dhaliilay dowladda qaabka loo soo dhaweeyay Cabdiqaadir Firdhiye
waxana sidoo kale uu ku tilmaamay hoggaamiyaha SSC inuu yahay gudoomiyaha degmada Laascaanood qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yiri waxa aan fiirsaday soo dhaweyntii xamar lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee dadka deegaanka u doorteen gudoomiyaha degmada Laascaanood gudoomiye firdhiye waxana uu yiri waligaa ma arag gudoomiye degmo oo ka taageerayaal badan talow maxaa jira oo maxay tahay waxan oo soo waxan iyo xamaasad ah xayir maareeye ayaana yiri waxaan isweydiiyay talow ma waxaa isbedelay siyaasadii dowladda federaalka ee ahayd arrinta Soomaaliland oo isku duuban in lagu dhameeyo wada hadal nabadeed oo waxaa laga dhigay in Soomaaliland degmo degmo loo soo furfuro oo dowladda federaalka degmo kasta u aqoonsato maamul ka tirsan federaalka xayir maareeye oo carada uu u qabay qaabka firdhiya lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ku ciilbaxay qoraalkan uu ku soo qoray Facebook-ga ayaa waxaa sidoo kale su'aal uu geliyay baabuurta gaashaaman ee bulletproof-ka ah ee lagu soo dhaweeyey Cabdiqaadir Firdhiye hoggaamiyaha SSC Qaatumo waxaana dowladda federaalka uu weydiiyey in haddii sidaasi uu xaalka yahay isaguna sidoo kale fursad la siiyo si uu caynaba degmadiisii uga soo xoreeyo maamulka Soomaaliland oo uu u noqdo gudoomiye degmo sida uu qoraalka u dhigay maareey ayaa yiri war hadday sidaasi tahay arrinku oo haddii degmo Soomaaliland ka soo goosato sidan loo soo dhaweynayo hoggaamiyaheeda oo 10 baabuur oo bulletproof ah iyo guri 100 askari waardiyeynayso madaxtooyada laga siinayo aniga lafteyda madaxda dowladda waxay fahamsiiyeen waan ka tagayaa xildhibaanka oo waxaan Soomaaliland ku xoreynayaa degmadeeda Caynaba ee isla gobolka Sool oo deegaan ahaan ka weyn Laascaanood kana khayraad badan kadibna xamar baan ka soo degayaa ee hal iyo aqoonsado oo protokol kan oo kale ayuu yiri xildhibaan xayir maareeye waxana uu intaasi ku sii daray inta Muuse Biixi uu joogo maamulka Soomaaliland in uu deegaankiisa Caynaba ka xoreyn doono maamulka Soomaaliland waxaad ku soo dhawaataan caasimadii Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad qayb ka tihiin waxaad ku soo dhawaataa dowladdaadii saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho waxaad ku soo dhawaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay soo dhaweeyaan kuna soo dhaweeyaan mowqifka Soomaalinimada iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya oo runtii aad saldhig ka dhigateen ayaad ku soo dhawaanaysaan midka aan dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dhul midaysan oo gobonimo oo maaragtay maamulkiisa iyo dadkiisu midaysan yihiin waxaad ku soo dhawaataa meel dhammaan mawaadiicdii laydinkugu yeeray aad kooda hadli doontaan dowladda federaalka iyo madaxdeedaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli wasiiradaba marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waxaan runtii meeshaan ay tahay waa xaruntii ummadda waa xaruntii midnimada waa xaruntii markaad bilaawdeen hawsha idinku socota mowqifkeeda dowladda federaalka marna ka labalabayn oo halka wada ay ku socotay todobadii waxaan u malaynayaa February sanadkan ay ahayd maalinkii mowqifka dowladda uu banaanka u soo baxay ilamaa iyo haddana isku hadlayn uu ku socday ayna ka muuqata maanta in dowladdii xukuumaddii xildhibaanadii aqalkii sare iyo baarlamaankiiba ay maaragtay idin taagan yihiin shacabkii Soomaaliyeedba ay banaanka idin taagan yihiin soo dhaweyntiina diyaar u yihiin marka waxaan rajaynaynaa insha allahu maqsadkii iyo ujeedkii iyo mawaadiicda laynagu yeerana dee dib bay ka imaan doontaa in idinkoo booqashadani wax idiin soo kordhisay ay hamigii iyo rajadii aad ka lahaydeen u xaqiiqoobay inaad dib u noqon doontaan maalmaha joogtaan magaalada Muqdishona waxaan ku leenahay si adiga waftigaaduba si rayrayn iyo farxada ku jooga runtii beledku sidii magaalada sidii ahaan jirtay maahan dhul dib u xoreyn uu ka socdo cadowgii 500 oo kiilomitir ugu hayo iyada lafteedana waxaan rajaynayna inaad qayb ka ciyaari doontaan oo cadow ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay weeye in badan baa laydinku tuuma laftiina laakiin waxaan rajaynaynaa oo ayaamihii hadalladii socsocdo dhan ee sidaas ahayn laakiin waxaan rajaynaynaa
إني وابا بينودي إن أتبناك عيدا كي هالكاس جوجي قريبا كم إذا أدوس أو درتان سيدا قبل هذا كلو كله أو قريب لقنا وضع هالكن كاس جود هذه أتبنو ما سنتها هذه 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 وما حدنا قينا وأكو فرح سنة هاي إن أنا بقولي يجي أنا قانيمت سيدان الله صورة وياي تبدي شو قف كست أصلا ما يدو بقولي يسوي ويا سيد عادي أنا قف نقولي يسوي كم صورة وياي لكن قف كم نقولي يسوي كم صورة وياي قيمة كار إن بيجي لي سيد صورة وياي تاس قف كا مركا هذه هذه بان وما حدنا قينا وما فرح سنة هاي إن قولي يجي نلقو صورة وياي ودك إنت هالك يمدح إنت هالك أي نوسو استعان صورة وياي عدد ما سنتين سيد وزير كشاعي وحن حمر أني مع مغدشة أني بد عصوبة رسمية عن كهر الله حكومة دا فدرال كصوماليا وحوي مغدشة سان شاعي هاي دي صوماليا دعانا دا صوماليا أنا يدا هاي أو منطقة دا إس إس سي خاتم وحكت وحكم تاعي لوين هالصوماليا هاي دا إلا يمادو وصاب وغضب وصار نغضب وشيء طبيعي وياه أنا وحنا وقف في سنهدان لو يرين ناس كنا عنك وأنا يرمى ذا السجن لكن إسكين الدنيا دي وحكى سهر مري يرمى ذا حكومة النوى يعدي وأنا كم هذا غير مركب عام قرن كالصوماليات من دي مديسة حكومة الصوماليات وذا شركة ذا وذا قبس كي ذا كان أوتا غنى مقدشة وحن أنمي أو تشنتا من دي مدى ضد يدل هان الصوماليا وأنا كم يدلون دون هديلا هكذا مرك الشعب الصومالي جماعة جامعة قبصدار الشعب الصومالي يجمهوريد الصومالي دل أهان يدل أهان ومدي سنتا وحسيت شركة على الدول وكل الدول هاي مدن ماذا تبقى على أمي سيجي أنا القرآن أما يدن تقول وحنكش طيب دون هذا كذب أركت على كل الدول هاي اللي صور دوي الله مدي هذي لا يكذب وصور لما تخترتي تبقى كل جوين تسلق قوي أنا وأنا قريب كمان هين كمان أهان دوني مرك له وهي هذا هو داسن دون هدي لها كله إن شاء الله تعالى دي لها هذا وكم هذا قي وزير صدوه ده نص وزير هذه لو أنا ده لو هذا أقل يقولها وزير هذا يبنى هذا كله يبشوه كله هذه هذا ما سنتين